daawada sabca sanabil daawo saxnaatay xubnaha sifeysa dabad u saartay infection saaqeyraadku sameeyay goobtu saldhigay sabca sanabil sabca sanabil saafi weeye laga sameeyay dhiro la soocay dhaqtar sahanshay sheybaad la saaray sabca sanabil waxay daweysaa qanjirka ragu marka uu bararo waxay nadiifisaa kaadi mareenka kaadi haysta iyo midhcirada waxay daweysaa gaastriga waxay ka hortagtaa mashaakilaadka ku yimaada neefsiga waxaana ay ka samaysan tahay iskudar dabiici ah oo naadir ah oo la soo jirabay dawada sabca sanabil waxaad ka helaysaan daala trading oo ku yaala suuqa dahabka dubai telefoon nambar eber 97 hal 5 eber 4 sagaal hal 4 4 hal 5 hargeysa beti saytuun 4 4 3 1 eber 6 asli meelis 4 9 5 8 2 9 abukur xawaashle 4 4 eber 2 4 8 4 jamiila herbal 5 1 1 9 9 3 iyo alxuseyni 1 5 2 4 eber 2 burco waxaad ka helaysaan tayo space eber 6 3 3 5 7 2 5 eber 7 cawl electronics oo isna lambarkiisu yahay 4 4 3 7 3 9 2 iyo madani hypermarket 4 4 2 8 7 5 eber wajale maktabadda alfurqaan 4 6 2 1 8 8 4 buurma carwo good 4 5 1 6 4 6 eber jigjiga fogdheere 8 5 1 9 1 7 4 5 3 7 3 hamoganina daawada loo bogay ee sabca sanabil.